kalfadhi geesta dhexiye soo doorada golaha wakiilada Soomaaliland oo maanta uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad Baashe Maxamed Faarax waxay mudanayaasha golaha wakiiladu ay kaga doodeen ajendaha 13-aad ee xeerka baananka waxana arinta dooda mudanayaashu u dhacday sida tan ajendii 13-aad ee golaha kalfadhiga 13-aad inaynu ansixino ee hal qodob baa ku jira qodobka 8-aad ee ka hadlaya baanka ganacsiga masaajidaha ilaa shalay laga akhriyay xeer la keenay oo la ansixinayay ma jirin laakiin wuxuu ku jiray ajendihii labana ansixinayo ilaa lagala tashado culimada golahani waa shaqadiisi waxani halow culimadii way ku jirtaa culimada golaha aayad qur'aana ninka bedelay waa kaafir waa malcuun ku sidaa ku cadaato kitaabka ilaahay ninka bedela aayad qur'aana fa huwa kaafir waa gaal cad weeyaan 414 suuradada ilaahay soo dejiyey ee looxul maxfuudka ku qoran ayay ku qoran tahay inay ribadu xaaraan tahay sharci dambe oo loogu noqonayo iyo salafkii saalixiinta ahaa iyo a'imadii islaamka mid ogolaaday ma jiro war ma 4 marka la yidhaaho u coday muxuu ahaa airborka u codaynaya qudhunka qaadanaya miyaa la maqlayaa la maqli maayo tii ilaahay baa soconaysa waana xaq midna waa lagu kordhinayaa nimankii reer yurub way bedeleen arrinkii iminka waxay sameeyeen waxay ku odhanayaan aqalkaasaanu kaa iibinaynaa waana ribana ma leh intaasaad bixinaysaa haddii eegada waxay fahmeen wixii hortaagnaa islaamka aqalkaasaanu kaa iibinaynaa waa $50,000 ribana malaha bay ku odhanayaan islaamkii yurub joogana muu wada qaatay labadan baanay halkan ka joogee 13-aad lagu marmarsoonayaa wixii muslimka ku dulmi waa xaaraan muslimka wixii dusha laga saaraa waa xaaraan maqtaca weeyaan waddankuna wuxuu leeyahay wasaare la yidhaaho wasaaradda diinta iyo awqaafta adduunka ilaahayna wuxuu leeyahay muftini la yidhaaho muftigaas iminka madaxweynuhu nin baa la odhanaya ha la joogto isagaa saxiixa dee sharci maaha waa inuu muftiga islaamkii ninka la dilaayo marka hore uu yidhahaa diintii waafaqsan tahay waa in la dilaa waa in mufti la sameeyaa muftigu iminka waxa weeyaan wasaaradda diinta iyo awqaafta ha keeno waraaq isagu uu leeyahay golaha uu arrinkaas waa xalaal ee fuliya hadduu keeni waayo waxay ku soconaysaa distoorku iyo ilaahay iyo sidii distoorku yidhi distoorku ma ogola nimankaa qaylqaylinaya haddii aman ralkan laga soo siin lahaa way samayn lahaayeen lamana ogola mana ogolin ilaahayna ma ogola a'imadii islaamkuna ma ogola distoorkuna ma ogola xeerkani marka hore waa xeer markuu golaha soo galay guddi baa loo dhiibay guddiga loo dhiiban ka mid ah anugu culimada waddanka joogta oo dhan baanu isugu yeedhnay waan kooxo kala lahayn waan yaryar iyo waaweyn kala lahayn fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun wax walba cid baa taqaanoo ilaahay cilmi u siiyey diinta ilaahay dad buu diroo ilaaliya dadkii aqoonta u lahaa baanu yeedhnay xeerkan ka warrama waxay caddeeyeen warqad 8 beeja bay soo dhiibeen oo fatwa ah waxay caddeeyeen xeerkani inuu yahay xeer riba ah shareecada islaamkana uu ka hor imanayo dastuurkeennana qodobo caddaynaya baa ku jira dastuurka wixii ka hor yimaadaa waddankan sharci uu noqon maaya wayna jiirsiyeen oo wad arkayseen waxaanu cabsi ka qabnaa inay beritanana jiirsiyaan isaga ummadda waxaanu leenahay war xeerkaasi waa fidno xeerkaasi waa dhibaato xeerkaasi waxaa ilaahay yidhi qofka ribada cunayow dagaalkaygii ka rasuulka u diyaargarow waxa weeyaan wax yar maaha waa arrin aad u culus sidaa daraaddeed waxaanu bulshadana uga digaynaa in ay gacan siiyaan dadka oo iyagoo qaabab kale ku raacaya
دادك الربدا وغضاينا قاعد نسيان عارف إنهم عاملة عارف كريستيان قاعد يقول لك خلي يقول لك ميا والسبب على الديد أو لغه ريما طالما ما كرنا يوم بحق كتيرة كان كلام صدق هي طبعا بيرسد أو خيبة بقى كتيرة أما السيف الصلبي كان كان لو اللي حوي دولة ده إسلام قادم بكفر يبقي يضرب كي دور يبقي إسلام يترانه وتريا كي كده دور يبقى خيبة وجاي تريا أنا وتريا أنا أقول حن دونا إن أنا نكسر رأو ريما يقاسون سير فيس كده أو على نكسر نه هدي أي تاي دستور كو ديدي هاي تا waxaanu ka dhigaynaa waa service bangigu sidaas ku furmaya waana loo codeynaya codka hadii laga helno waa sidaas lagu laabaya hadii kana bangiga sidaas lagu hirgelinayo adinaa kalena waxa maanta golaha wakiilada ku sugnaa qaar ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliland oo masaajidada khutbadii shalay kaga hadlay waxa ay diinta islaamku ka qabto bangiyada bixiya lacagta ribada iyagoo baarlamaanka Soomaaliland uga digay ansixinta xeerka bangiyada bixiya lacagta ribada waxana hadaladoodi kamid aha waxa uu ka dhigan yahay 36 jeer isagu sidaystay arintaas waa arin kitaabka Ilaahay diiday sunnada Rasuulku la diiday waxa weeyaan waa xaraantimeen cad oo Ilaahay wax muran gelayna ma aha culimaduna waxay isku waafaqsan tahay cid Allaah cidii wixii xaraan ah xalaalaysa oo u bareedha in ay diinta Islaamka ka baxdo ayay culimada Islaamku isku waafaqsan tahay wixii xun boo inuu iska qabanayna haday baanankan kor iyo hoos buu loo raaxay haday joogi waayaanay inay xukuumadu farageliso ilaa xukuumad baynu u dooranay ay farageliso wax ka qabatay dawladda laakiin oran mayno walaalayaan hadaynu hilibkii adiga iyo kaluunkii weynay doofaar ka jabanaynu soo iibsano ma dowba waxaan ugu masteexaynaa ragga dabada ka riixaya ee ummadu soo dooratay ee iyagu saaka taagan xaaraan halada saxiyo ragga waa masteexaynaa waxa kale oo uma hadlaynaa ragga farakutiriska ee ilaahay xaq waafajiyay ee la anagu aqbali maynana waa uma hadlaynaa raggaasa maanta xagga ilaahay ka nabadgeliya oo inagana maxamed xuseen jaamac telefishanka caalamiga star tv magaalada hargeysa